ardayga waxa lagu gartaa inuu imtixaank ka baqanayo koolka imtixaanka marka uu galo wuxuu awoodu yeelan waayaa inuu xasuusto xogtii iyo warbixintii laga rabay inuu qoro isagoo xaloo dhan ahrinayey ba waaa laga yaabaa inuu informatin ka ilaabo xiliga imtixaanka loo bana inuu jawaabt qoro inuu ardaygu xumaan saadaashado tusaalano ale inuuado adhoosekeen inu

horto ujeedada maadooyinka la gelayo jadwelka waktiga saamiga su-aalaha iyo sidoo kaleba skoorka ama greed systemka intaabu kaga duwaya hadii ay mdm urmrila somalilan markii xubnimadii iyo madax banaanadii dib loola soo noqday halgankii dheeraa kadib ee dadyowgii xeryaha qoxontiyada iyo etoobiya iyo meelaa kal yaac wadana dib usoo noqdeen waay dib u bilaabeen in ay yagleelaan wa dugsiyadii iyo goobhii tacliinta walagu baran lahaa iyadoo aanay jirin meelo nidaamsano walagu barto hadana aqoonyaa aau trab waa ku dhiiradeen ina wabarahaedi bilaabaa aaga bilarirdfor usigaoosedee w itiaand laaaday mu hoemtiaansomalilan natnlagalo wor

iyo suaahii ahad adab maay kaga duwanamtiaanka mtianada kale atnatialxant saaka jawaabno imtixaanka qaranku waa imtixaan la qaado sanadka u dambeeya e ardayga kabaxayo dugsiga sare waana imtixaan ay maamulayaan guddi heer qaran waana imtiaan lagu qimenayo natinal l heer aa mtiaanada dugsiyada halka lagu qiimeeyo heer

imtixaanka qaranka ardayda looga qaada maaha in lagu ciqaabo maaha in lagu aargoosto maaha in lagu cadaadiyo keliya waa in, loogado, yoo, hasta, shaygo, loogado, wa in la ogaado heerkay ka taaganyihiin tacliinta iyo wi aydigwagaladisheego ujeeddaimtianka qarank looaado waa in ardada laqimey islmarkaan lagu qimey inu leveku jiro inuu ka gudba inuqalmo iyo inuu kusii jiro in labadaa lagu kala go-aan qaato iyo sidoo kale ujeedada loo qaada waxweyaa in ardayga guuleysta la abaalmariyo abaalmarintuna waxay noqonaysaa in loo aqoonsado arday sii wadan karo tacliinta sare waana imtixaan go-aanka gaahaya mustaqbalka shaqee ardayga iyo mustaqbalka tacliinyada ardayga sababtuna ardaygu jaamacadda iyo tacliinta sare wuxuu ku galaa shahaadada dugsiga sare arday kastoo imtixaankan farsadu hela gudbana wuxuu ku guulaysanaya inuu kamid noqdo ardayda geedidoo tacliinood sii wadanaysa

laakiin imtixaanadii kalee iskuulka lagu galo waxaa laga yaabaa ardaygu inuu xagga hore laga habsaamo ama xagga dambe laga habsaamo ama waqti cayimanoo soxo la ysla garanayo inaanay ardaydu imtixaanka ku geli jirin ayaa jirtay markaa kala duwanaanshaha ugu weyn aynu sheegi karno in oran karno imtixaanka nationaalk wuxuu kaga duwaya mtiaanadii hore waxay noqonaysaa saamiga su-aalaha iyo waxaweyaan imtixaankay gelayan galaas keliyu ka koobnaa markiihor

waa it aday iniaana guuldaahad ae amedaki ot aal aada muhiim oo ubaahan in laswediy ayaa weydisay runahaantii aiiduna waay tahay guuldarada iyo guusha ardayda ma aha w iyagu ku kooban o arin aada muhiiah oo saameyn ku leh waw waalidka macalimiinta ardayda laftooda olicy makerska dadka siyaasadda waxbarashada dejiya adigu si kooban baanu ihaade somalilan society guud ahaan bulshada somalilan saameyn ayay ku leeday guusha iyo guuldarada ardaydu imtixaanku maadaamauu imtixaankan yahena mid go-aan ka gaadhaya mustaqbalkooda tacliineed inuu sii socdo sidoo kale mustaqbal shaqo oo fiican iyo kaalin wacan ina bulshada ka galaan hadaba suaasha a maxaa keeni karaa inuu ardayga guuleysto ama u guul dareysto ardayda guul daraysata maxaa sababoa xaqiiqdii anigoo ku salaynayaa waa aragnimadayda iyo cilmi baadhisaha laga sameeyey iyo sidoo kale hadii aada wareysato xogaha iyo warbixinaha ay ku siinayaan dadka imtixaanka diyaariya qolada saxda iyo qolada infeilatorska imtixaanka ilaalisa

سايم تمس على عمضة مسك حيضة وتكجر إنك تعرض يجنون امتحان كابقاني ينكر بكابل هدي أنكر يو لينع مسك حيضة أرد يجوا حلو جوجر تاعين امتحان كابقاني يو كل كي امتحان كمركز وقلا وحوق أودي يلون ويا إنه حسوس تا حكتي يو رب اللي جربي إنه قر سقو حلو ده نخرين يجي باو حلقة يا باين وينفورميشن كي لابو حلقة امتحان كلا بعراين وشوفتي قر cabsidaasna waay horseedi kartaa amaay samayn ku yel karta natiijadaarda itiaankakena arin labaado lagu garto ardaduin mtiaan ka badaan ayaa isaguajio waaa a ngatie self t in ardagu xumaan saadahado uaala daa a hoosekee amaad aibada aabt dada la socot a hadhowtl kula yaabaan armaad ceebowdaa

tusaale aha m w ka soo aadaa bal waxaad qiimeysaa ardayga iskuulka sadu fanfoor usoogalaylnt fanfoora ka gaarayey imtixaano bilaa si joogta iskuulka u tagayey si maalila w arinae anadalagasoo aada aar tiaan wa a bada adagaa diyaagarowgiisa aadbuwanaagsa e, marnabaa ismaadkumana diirano inu ssao laakiin ardayga taa bedelkeeda

qodob labaad oo isaguna ardayda ku dhiirogeliya ina kashaan ayaa jira oo wuxuu noqonaya qodobkaasi waa fier faylinoexan ardayda qaar baa waay walaac iyo walbahaar iyo cabsi ka qabaan ina dhacaan amaa gul dareystaan angul waxyaabaa ardayda rida ama imtixaanka u sababi kara inuu dhaowaa kami cabsida mtianka kaqabaan kalabadh ardayduna cilmi baadis waay sheegayaan inay dareemaan cadaadis iyo cabsi hablaha iyo inamaduna inay ka saman yihin taas ayay cilmi baadise la sameeye cadeeyeen markay noqoto cabsida imtixaanka hadaba ardaygu walaacuu ka qabo inuu imtixaankan guuldareysto uu ku fashilmo waa uu isku dayaya ama ku dhiiranaya inuu asho caqabada sadexaad ee aan odran karo waa waa ku dhiirigelinaa ardaydu ina qash sameeyaan waa lack ofq had y jeer waxa aada looga cadaa gobolada iyo meelaha aadku fogfog waxaa ugu weyne ardayda ku dhiirigelinaaina kesh sameeyaan waa iyagoo aan helaynin macalimiin waaye araga oo khubaro ah oo ardaydii ku dhiirgelisa i siian wu bartaan iyo iyagooaa hel rsorckii loo baana ardaygu inuu haysto si uu imtixaanka kalsooni badan isagoo qab galo tusaalaa hada nooto bgatx slemer ay subartaan

inuu silbiska oo dhan iyo tegisbuukiska iyo waxay macalimiinta u dhigaanoo dan inuu dhakada ka qabto ha yeeshee sidau iskulahaa maalinba maalinta ka dambasaad bilaabi doontaa ayaatramki aagu da alnb bu djsal had kusoortoobi y b maa adig alanb wuuu qorse ka digtay inuu jabtaada muhimkaahu balku dadaalo alanbgi teramka labaad la bilaabmayna siduu maalinba maalinta ka dambeysa caajisnimo awgeed iyo mashquul uu ku mashquulsaya shaqadii loogu talagalay shaqo aan ahayn oo social media w ka yahay inay soo gaadhaa imtixaankii o afka ku hayo albaabka garaacayo dabadeedna balance maxaa u banaan hadaba inuu qisho imtixaankii maadaamo qorshihii ahaa inuu sanadkaa si fiican u dadaalo waxbarto oo waaweaa nin wax akhristo oo dadaalo u noqdo u surtoobi waaye inuu ku dhiirado inuu wa isdaba maryo ama musuq la imaado

imika casrigaa waliba jilalka dambe a caanka ku yiin wasmblo ina teleefonada isticmaalaan iyago oo fariimo ka sugaya in dibada looga soo diro dabeet mobilkoodakasoo dhacdo xogtii iyo warbxintii imtiaanka larabay iaka qorto nub to rtnowa laga guura taay hadaa adada qaarkoodba marka tiaanadoon asaa

gta meesa u ra oroaaaadaareera garda dooninwaoabdhaaa ama bhave yarnoocaa waaa lagu qiimeeyaa inuu ardayga doonay inuu qof kale waka koobiyeyo sidaa geed ardayga uu istimaalaa indihiisa isagoo meelfo ka tooganaya ama ishii isku day inuu meel sarin warada ka eego alkaa ka qorto ogta warbinta bartau qora

wasaaradda waxbarashadua dadaal badanbay ku bixisay sidaa ardaydan ay unoqon lahaayeen qaar inuu waya arag h imtixaanka lagelayo oo waxay dugsiyada fareen inay ardayda ka qaadaa imtiaanoyijaabaomtiaaa oraa fuada badasi ina ogaadaan formatka e nashada imtiaanka ina ogaadaan qaabka imtixaanka waktiga lagelayo nooca suaalaha dhibcaha lagu bixinayo halkaa jani fursad ba ka hel inta badanna macalimiintu de waa ina isku dayaaniyo yi maamulka iskuulyau ina ardaydii sn barnaamijyo la talina oo ardayda xog iyo warbixin ku saabsan imtixaanka shaaadiga in la siiyo aniguna -e runtii waxaan uh si madax banaan oo isky isugu xilqaamay inaan ardayda somalilan caasimada e iyo gobolada inaan gaarsiiyo barnaamij aan mudo lix sanaa kusoo gudajira oo ah in ardaydu marka imtiaanka haaadiga gelayaan

markaa doorkan invigelatorsk iyo ilaalayaasha imtiaanadu maamulka jamacada weyaan laakin goobaha iyo qaabkii loo geli jiray waa sdc sida ay marar badan ku celiyee amaa ka dawaajiyeen maamula waaaadwabaasad maaa kaladuwaaashaa u weyn ardayda oo ku cusub mtiaan dowladeed iyo waxkabada lagu sameeyey invlators iyo subrvisaradi lakin dee imtiaana ciddii diyaarinsay noocii suaalaha waktigii lagu gelayy

u qaybisaan maadooyinka aad imtixaanka ku gelasaa waliba waxaad samsa mixd subjet madooyia isku lamaney suna dar ardada qaarba maadooyin inta yaqaaba aad u ariya kuwaan aqooni ama eegaan hadi m tusaala toamaadigtaan aad todobaadkii an maalmood kamid wax akridaan maado walbana laba saacadood arido qaabka aa u arinsaan waa inuu noqdaa jabtarada maadoda aad akrinayso waxaad u qaybisaa laba kuwa aad si fiican u garanayso iyo qaar kaaga baahan dadaal oo aaad waxbadan ka faasanan kuwa aaad wax badan ka fahasanan diirada saar aadna ariya kuwa aad fahasantiid in badansoo r halkaku dhaafi muraajiceeyoo dib o aaga sidoo kale waaan talaidinka dhigayaa mudadaayare kooba imtixaanka dika dhiman inaad ka shaqeysaan bas br imtixaanadii hore lagalay ee qaranka

faaidada ugu weyn eeaan idinku dhiirigelin imtixaanadii hore ka shaqeysaan waliba ku celcelisaan waxaad ogaanaysaa heerkaaga diyaargarow ee imtixaanku inta uleega talada u dambaysaaaisley aad ba u anfacaysaa waay noqon doontaa buugaagta ad wax ka akrisataan inad ad horekisa jirts risataan oo aanad bedelin tusaalaaam ardayba wu wa a rin jiray tagasbga ardayna nodbugamacalinku diyaar midi sublementry book macalin diyaariye hadaad adigoo sublementary book maadadaa ka diyaariyey aad wax ka akrido tegas bouga muddadan yaree koobane ka hadhay waay kugu keenaysaa walaac iyo walwal waayo qaabkii aad u baratay ind w akrido qaab ka duwa in hadana akhriska imka u bilowda a culays meelaha ugu badanee ardaydu ay caqabadaha kala kulmaan doonay inaa talo ka siiya waaa kamida waktiga imtixaanka ay gelayaa مدام الأرضية هي ستان لا بس دقيقة ما كو هرتوين وقت كي بلان يور تايم في اللي سي بس عاود دقيقة أخر السؤال ها وحاند سويديسا هاو ماني ماركس ار جيفن سؤال شان مسال بعوض هاي كان قرنتي السؤال أفر دبعوضة توحى في عن أنت هالسؤال شان وقت

iyo warqad kalo dheeraa jawaabta ku qorta mahels hady jee beijka kooaad imtixaanka national sadex waxunbaa lagu qoraa magaca ardayga rool nambarka iyo magaca iskuulka ardayga sadexdaa waxaan bejka aa lagu qoraama jiro bet waaa loo yaqaanaa raf be waxaana dhakada kaga qoran tnbmarelama saa hadii ardaygu u be o jawaabo saxa ku qorto

سي معلمين تصحي ساي سفو وخرين كرتو وحينا فرتين واين نقطة ميد واضحة ولا خرين كرو وحنا نستعمل استعماشان بلو بين سبيس قلن بلو جاوا أدو في عن قلن كبدو بو كلا دب ويسكير لو يسكر حدتها قل بس الكو بابي كرا دين كوا قلن بلو جاي استعمال يا ومال تدمتحين كل إنسان لبق قلن قاعدنا يا إن أتفرت هذا كرد دكتور ميد واضحة ولا فهم كرو إن ندول هين إيو ثلاثة أوضة بيسين سيني حويان خير هلا

si kooban haddaynu sheegno waa in ardaydan wacyi iyo wanaag iyo waxsheegmo badan loo sheega ka horintaan imtixaanada gelin taasi waxay ka saacidaysaa inay iyagoo diyaara imtixaanka galaan biidni illahi tacaalaa ardayay cabsida iyo welwalka iyo walaaca iyo walbahaarka waaa keliyasaga saari kartaan ead kaga guulaysan kartaan waxaa weyaan ilaahay tala saarta wanaagna ka fisha rabbigei wixii aada filataan ee maskaxdiina kusoo dhaca laaha saan wado u waana ka ugu waa arimheena maareyn kara mtiaankanina waa mtiaan aiidii marka aadgaaaogaan doontaan inu ka adag yahay imtixaanadii hore aad soogeli jirtee maraasaaleyaay wy imtiaanka waa lagu qimenayey isulkiina mtiaana wa lagu imenaa qaranka arankuna is durfy dan ma